بسم الله. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أدن والسلام يا دتك الصوماليين، وحندير تجيني يا عافمات يا عمر دار والدك يعني انت الله نحرسه الى هي انت نور الله وقدر نحرسه انت اللي متنا الله نحرسه وحن عاوز صغير قري بل ان كهد له تاريخ ده قراد علي قراد شامع او اخي معلمهن ان مغلين ان اللي لاحظه بور مدو بغر بور مدو وكهد لي عندوني بلدتك الصوماليين انا فهم سيو نكاسوح وكهد لي يصوت عن وكهد ليو sababtan uga hadlay horta gabadha oo aflagaadeeyay waa in abtiday ilmaabtaanu nahay ninka uu gabadhiisa aflagaadeeyay ee garaad calina abtibaan waxay labada arrimood uma ka hadlayaan buur madow haduu reer caayo iyo haduu reer wax ka sheegayo iyo haduu garaadka wax ka sheegayo ay ma taala aniga laakiin waxa ii taala wuxuu ku gefay gabadh ilmaabti ah ama aan abti u nahay iyo ninkii qabay oo aan abti u nahay labada way gafka meesha yaala ee iima taalo reer dhulbaanto aan difaacayo iyo garaad cali oo aan difaacayo garaad jaac garaad cali taasi waa qodobka koowaad ee aan ku furayo arrinkayga haddaan u soo noqdo garaadka aabihiiba waxa uu wax ka sheegay aabihii iyo hooyadiiba wax ka sheegay waxa uu yiri dadka soomaalida dadka si fiican u dhegaysta waxa uu yiri isaga oo ingiriiska ku maqan waa waqtigii lixdanadii oo sanadii badh maqnaa sanada maqnaa ayuu wuxuu u soo noqday islaantii oo ilma haysata oo aanu kaga tegin waa taata uu cuskaday bal haddaba dhegaysta dadkow garaad cali 1960 bishii meyba ugu dambeysay ingiriiska waa qodob waa qodobka labaad ee inankani garaadkan maanta uu caayaya hooyadii wuxuu dhashay 1974 buu dhashay 1974 buu dhashay markan uu dhalanayo 1969kii aabihii wasiiradii dowladdii laga inqilaabay dowladdii maxamed siyaad barre kacaanku inqilaabay bay ahayd aabihii wuxuu ahaa raggii buulka la dhigay ee maxaatay xabsiguriga laga dhigay ayuu ahaa wasiir dambe ma noqon jago dambe looma dhiibin gaari ma lahayn darawal ma lahayn liiduu deganaa xaaska kalena waxay u deganeen xaafadan la yidhaahdo baashi bay u deganeen muqdisho waan garanayaa waan wada garanayaa reerka sidaa aawadeed wax ragga la ilaaliyaabo lahayna dalka kama bixi kartay dowladdii maxamed siyaad barre wasiiradii dowladdii hore oo dhan sidaasaa loo galay ma lahayn markaa darawal iyo shaqo uu hayay toona ma jirin waa qodob saddexdaa qodobba wuxuu ka sheegay been ta ingiriiska iyo wasiir buu ahaa iyo darawal buu lahaa iyo lixdankiibuu inankani dhashay wixii ka horreeyey afartaa kelmadoodba waa been dadka soomaaliyeed oo dib ugu fiirsada taas waa qodob aan ku haysto inuu been ka sheegay gabadhaa marwada ah ee wadaadada ah inuu been ka sheegay oo uu ceebeeyey waro aanay qabanaynin ceebi qabanaynin qof aan ceeb lahayn ma qabato waxba tan ka hadlaya horta waa qodobkaas dadka soomaaliyeedo waxaan ku celinayaa qaar badan oo igu yiri kelii baan duubay waxaad u doodaysaa dhulbahante waxaad u doodaysaa garaadka no garaadku hadduu la hadlayo ninka iska celinayo oo uu la hadlayo wax odhanayo isaga wax ka sheegayo kama jawaabeen hadduu dhulbahante ama harti wax ka sheegayna kama jawaabeen laakiin waxaan ka jawaabaya waxa weeyaan inankaa uu beenta ka sheegay ee garaadkii wasiirka aa garanaysaan garaad cali oo xabsiguri ku ahaa waqtigan dowladdii maxamed siyaad barre waan darawal lahayn oo waxba lahayn oo shaqo haynin oo wasiir ahayn waa kow markaad halkaa taagan tahay waxaan leeyahay waa meel ka dhacay inaan hore u arag ninkan wuxuu sheeganayaa boqor balse boqorka wuxuu yahay jilib yar oo la yidhaaha biciido
غير كبر جعله وما هي غير كبر جعله السلدان بيليهن يصلى الدين كله أبدا وقدو قدو كله بعده حكوه الله ما جعيجي أو إسحاق حكوه الله ما جعي إسحاق إسحاق أو كده جي إنه أدوه ده إسحاق إنت ما يجا هيسان قدو كاشنات أقول رعيان وحويان إسحاق أو ما جعيجي يوم ما جعي ودت كله شخص حاق شخص حاق ayuu dooday isaaq ma ka mahadlo laakiin shaqo saaq buu ka hadlay waan ku jiraa anigu markaa mana garanayo meel shaqo saaq ku boqorday oo uu boqor ugu noqday oo uu ugu yahay saldaradii ugu horeysay dadkan shaqo saaq nizamka waa garhajis in daawud leeyahay dad jooga waxeey suule ana waxa tahay saldaradii labaad bay tahay ee garhajis taa dadku way garanayaan waxba idin faahfaahin maayo dadka Soomaaliyeed magaca uu ku hadlay iyo taytalka aanu lahayn ku hadlay taasina waa mid aan ku haysto haddii uu soo noqdo oo aan ilaahdo u gar noqdo dad Soomaaliyeed gahan ugu gar noqdo maxaa ku haboona ee kaga haboona garaadku wuxuu yiri maxuu yiri garaadku ee ku mutaystay ama in hooyadii lagu caayo waxa laga sheego jaayifada ee dhaqan xumada laga sheego maxuu ku mutaystay in aftiday in waxa laga sheego waxa uu yiri maamul wuxuu yiri dad inaga dhaqa inaga nasab hooseeya oo maamul inayna xukumaan lek suu qodbay daawo suu qodbay inayna xukumaan oo ay sheegtaan buu yiri markaa waxaan nasabiyad ahayn inuu yiraahdo ingiriis baa dhulka isiiyay waa qadab nasabiyad maaha inuu idhaah ama xaara xabashi baa iga xiga soomaalina ma aha nasabiyad iyo dhaqankii aynu lahayn ee aan garanayo reerkan isdhali jiray sagaalka boqol ee sannadood isdhali jiray ee isku dhiig ahayn may ahayn waxa maanta lagu sheegayo ee idaacaddoodii iyo tvgii qaranka laga soo deynayo ee aan la xidxidhaynin ee dembi loo raacaynin nasabada lagu ciyaaray siyaasad lagu iibsaday taasu ka hadlay ninkani ninka u jawaabaya hadaba ee taa ugu jawaabay waxa ahayd inuu maamul buu la hadlay dadkaasina ma xukumayaan dhaqanka xulle maamulka dhaqanka xulle iyo dadkan naga nasabada hooseeya oo uu ka hadlayo dadkii tiifiyada ka hadlay marna oroma sheeganayay oo aanan lahayn dadkaasi ma aha mar odhanaya anigu kuwa oroma sheegtay iyagaa sheegtay aanu deynayaa diwaanay yihiin ninka wuxuu u sheegtay inuu deynayna daarood hadduu idhaahdo carab baanu galay waan u deynaya waayo iyagaa sheegtay hawiya haddii idhaaha iirir baan dhawaa yihiin oo waa u deynayna laakiin kuwa yidhi oromaana waa u deynayna ee tiifiyada ka soo daayay ee madax dhaqameedka leh ee madaxda leh ee wasiirada leh qolada maxay tahay iirir sheegatayna waa u deynayna iyadana qolada dir sheegatayna waa u deynayna kuwa oroma sheegtayna waa u deynayna kuwa yidhi amxaara naxigta annagana waa u deynayna kuwa bir haashibka sheegtayna waa u deynayna intaasiba way sheegteen ee buurmada waxaad inuu sheego oo yidhaahdo intaa nasabeedooda maxay tahay lagu ciyaaray anigu ma ihi qoladaasaan ahay inuu soo cadeeyaaba haddiise ay qabsanayaan oo ay leeyihin xaal meel baad nagaga dhacday meel baad nagaga dhacday adigu ma afhayeenkiisi baa tahay may afhayeen maihi waxaanay nin soomaaliyeed oo dhaqanka garanaya oo aan dumarka in meel lagaga dhaco ogolayn waxay ahayd haddaba haddaad u sheeganaysaan garaadka oo u sheeganayo inuu meel kaga dhacay nasabiyadiisii waxaad inuu gogol dhigto waa taata dhaqanku gogol inuu la dhigo soomaaliyeed uu dhigo oo soomaaliya garaadkan hana laga soo qabto gogol baanu ka leenahay nasabadeediba wax ka sheegay garnaqsi baan ka ogolahay gogol baanu leenahay qodi nii xeradiin ma waxay ahayd inuu hooyadii caayo in abtidaya oo isagana ilmaabtiihin inuu inanku abtiga ahayo qabay waa abti shan baanu kala tirsanaa isaga hooyadii garaad cali inuu caayo inankii abtiga loo ahaa oo abtiga u ahaa isaga laftigiisa habar yar bay u tahay gabadhan u caaya habar yar ayay u tahay waa dhulbahante isagana dhulbahantaa dhalay saddexdaas waxbay ayay u yihiin oo dhiigayagii ah war miyay ahayd in la caayo waay isaga u caayi waaye gaarkiisa waay dhulbahante u caayi waaye hadduu doonayo maxaa u geeyey inanka abtiga oo u beerta waliba uga sheegay taan diidanay beenta uu ka sheegay wax kasta oo kale inuu ka sheegaaba ahayd laakiin inuu
إيران تانو أبتيجا أو إيران كان أو حين إيران تانو أبتيجا أو حين إسجا حبريات أو حين إأنو الماتيجا حين أو بين كشيعو ورميان إلهي إنا أبوران ميينان ديل حين ميينان إيمان حين أوه دكان كيد دبنيمو دكان كيد سوماليا أوه هذا نو حلاه هاي بور مدو إيه إتكس تكو عرقة إسوا عايا يا إيرا دقالما يالا ننكي حتى إساق كشيغي قنطة أياد دوريسا نو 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 محاكو سبورسنتين بور مدو سبورسنتين محاكو سبورسنتين إنان تا محاكو أبتغ اللو يو عاي إيه إنان كا أبتغ اللو يهي و عاي إيه هو يدي و عاي باكو سبورسنتين قبر تدباتن جرتي أو مروعة أو هو يأ أو أي يأ إلا عايو هل كبير واد دين تكريت رتاية نقنكا وارمية إذان نقن كيمياء ليدين كسيبي او حمحارة دي ويه كوة داد كان عاييا ما ارمادا كوي شاك تايبا ويه كوي وارمادا قن كي ليدين كسيبي ما ساقران ويدين واحد لا او يراه دا بور مدوو حدا خير نما او عالي سوار نور بحانته نصبات سوما حكا دوريسان نصبات دي محايته غير شخص حاقبو ميالكا نعيبا كو دوريسان سوما muxuu yahay dhaqanka iyo raganimadu maxay tahay meel islaam la caayaba isagu islaam miyu caayay miyu gabadh caayay nin gabadh caayay gabadhii Soomaal caayay ninka walaal haba inaan caayay inantooda la caayay ninka iyo inantiisa la caayay war miyu ninkani hab dumar caayay oo soo hadal qaada waa heer waxa u doodaysan Soomaaha aleedhiin waa shaqo saaxiibism way dul baahantay markaa uu caayay way uga baqay raga maxaa u geeyay iyadoo ay nin wada hadlayaan oo nin eed ka sheegan inuu gabadh iyo hooyadii hoos ugu noqdo waliba isaga habaryartii ah ilmaatina aanu nahay ka qabeyna aanu abti u nahay ruma war inta ma garan kartaan dadka Soomaaliyeedo inta ka hadlayo intan ugama doodayo ma saddexaadan ku celiyo dhulbahanta uma doodayo anigu garaad kara uma doodayo waxaan sa ka hadlayaa wixii awoogay dhaqanka u lahaa ee Soomaalinimadu ifartay ee muslimku ifaray ee qabiilka uu sheeganeeyo magaca uu ku sheego ku caayay dadka oo aniga igu daray ee shakhsi haqiisam soo qaatay mu oranin aniga naftayda weeye mu oranin uma doodeynin maxay tahay jilibkiisa uu yahay biciida uma doodeynin wuxuu sheegtay umad dhan oo la yiraahdo shakhsi haqiisam oo gabadh sadaha oo toddobaatan jir oo ayay lagu caayo maxaa taana ku xiga in been uu kaga caayay inuu been cad ku caayay iban haday run tahay ma soo hadal qaadi lahaa gabadh isagoo heli karaya waa nin hadii uu nin yahay ninimooda wax weyn ninka wax ku yiri wax iska dhe nabiil hadduu wax ku yiri qabiil wax u dhaho wacay laakiin ninka hooyadii dib ugu noqo iyo ayeydii iyo habaryarta waa habaryartii buurmada waa habaryartii waxa uu caayay من عائل المعطيك النقنية كو عائي أنا أبتان واحد متاسادق أنا للبهانت ما هاد ليان وايو لما بو هاد لنبا رقيد للبهانت لما هاد لنبا للبهانت كما سوى جوابيا قرأت كنا كما سوى جوابيا وايو إساقا مو عاينا وحو عاي حبريتي وعاي قبر بو عاي صدوها أولي ما محاكو شاقي بان كشاقي بان عد وكشاقة وحول اللحظة كي مركو جوغة انجريس كا سندا او مقنا قار مورنا شاي انا كاني هو يدي اللي قوسة دي دوري الثلاثة كي ايا اللي قوسة دي هو يدي كان وحول شاي افر يدي الثلاثة كي دولة دي محمد سياد راهيستا ابيه نكي حمر قران ايا قران ايا كور لبي سديت تنكي بردين تاي لبي سديت تنكي بقى القاضي وان اسكو دوين شار بان وحين وان او تاقي تشري اذي رضي باي صاحي بحاين لبا قربان او قريقة تاقي وان غير كا او تاقي مر وحبان دوني انا كاقر قرا ايا دوني انا كاقر قرا تاريخ تا كاقر قرا ايا وحنون سدو هندي الله قاضي وفهم لي عن سيدان قران ايا او دين لي او دقن لي oo saldarad ka soo jeeda oo sharaf leh iyo qadarin markaad guriga ugu timaado bay ahaayeen may qabataa uba doodi maya halkaa dhig laakiin inanka inaan u doodo mar haddaan abti waxay xaq baan u leeyahay balse buur madow iyo ciddii kale ee maanta aniga ilaahayd maxaa haytay buur madow u doodaysay ilaahayd isaaq baa la caayow war maxaa dhulbaanta u caayi weydeen haddii wax caayisaa baa waa arrinkeenu noqday inaad dhaqan iyo diin iskaga tagtaanba oo waxay ahayd haddaa wax ka tirsanaysaa ninkan cidii wax ka tirsanaysaa
ee la garnacsan kareysa ee beerinaysa wixii uu ku hadlay wixii uu ka hadlay beerinaysa waayo wadaa Google baan kaaga fadhinaa waa tanta Soomaalida dhaqan ka dhaxaysa Google soo fariisay Soomaalida soo fariisay soo fariisan la wala soo fariisan la garaad ka warsan gali kaab samee ayaa u dir lahaydeen garaadadu madax dhaqameedka madax dhaqameedka waa madax dhaqameed ninkani madax dhaqameedka soo fariisanaya balse waxa kalifay maanta inta la sameeyo waayo hooyadii la caayo waxa ogtiin waxa uu ku jawaabayo wuxuu ku jawaabayo ayaa ogtiin daas waxa ay maamul ragga maxsan kareen ay in hooyadii ay caydaan oo been lagu caayo oo waliba ku raacsanteen oo xitaa aniga oo kaliib duubay igu leedahay waa xasan oo aad ugu doodaysaa waa doodis war ninka inaad tidiyo been laga sheegay oo la wiidhi way garacatay aan u doodayna waa kee ninka inanku abtiga u yaho been laga sheegay cad aan u doodayna waa kee war dadka bilaa nasabka ahee u doodaynin waxaan baa u doodi karin wax aan nasab ahayn inanku abtiga u yahay ee hooyadii la caayay waxaan nasab ahayn unbaa u doodi karin laakiin garaacaa waxaa doontaa ku dhaha sidaa doontaan waxaaya waa nin reerkiisa caaya haddaad doonaysaan war maxaa idiin geeyey ee uga jawaabi laadihiin war maxaa sodo idiin geeyey war maxaa beenta uga sheegteen war maxaa inaan abti loo yahay idiin geeyey war maxaa nin la dhalay oo abti loo yahay idiin geeyey reer buu la hadlay soo maaha aad tiraahda reernima nagu caaya oo isaaqiisima nagu caaya soo maaha way dhul baahantay wax uga sheegi weydeen markaa way war caqli umiida ka guuri miya waalateen war haddaa waalateen qaar miyir qaba baa jira war magacan dishe oo sharaftii ka qaaday oo qabiilkii dishe oo nasabiyadii dishe oo ku risq doonatay oo ku dilaal doonatay oo ku siyaasad war ma nasabad lagu siyaasad doontaa baa la arkay oo maalin walba qoran lala saaxiibo dowladda aad isleedahay saaxiib baad la tahay oo kuwan bay necabtahay nasabadooda la sheegto war xaggee waxaan lagu arkay anigu idin ka mid mihi horena waan u sheegay waxaan idinku idhi sagaal goor hore waxa ma garanayay waan ogaa waxaana leeyahay ha loo daayo kuwa oramada sheegtay waa orame ha loo daayo iyagaa sheegtay ninka hawiya sheegtay ee irin sheegta uu yahay ha loo daayo kuwa oramada sheegtay idaacaddii qaranka iyo tv-ga qaranka soomaaliland ka soo deenayay ee aan dembi loo raacin ee lagu mudaharaadin ee weliba la hagayay dowladda iyo madax dhaqameedku hagayeen ee leeyihiin waa walaalada iyo oramaanu nahay ha loo daayo way yihiin bal haddaba cidda uu la hadlay waa ayo garaadka hore u kala saaray dadkan garxajis halkaas uga saaray arabna wuxuu idhi abtaanna u nahay laakiin qolooyin kale waan isbaranaynaa buu yidhi bal kuwa garxajis sheeganayo ana waana la caayay nasabada yadii ma la caayay war ma cid nasabad la caayi karaa baa jira haddaad nasabadaada haysato kuwii hargeysa kalahaa oramaan originali nahay maxaa u qabsan weydeena u leyn weyde waa kuwaa kuwa nasabadiinna caay waa kuwaa kuwa ceebta idiin joojiiday maalinna oramo idiin sheeganaya maalinna carab idin gelinaya maalinna irir idin gelinaya maalinna dir idin gelinayay waa kuwaasa ehdi inaad qaqabataan oo laysaan waayo nasabad wax lagu ciyaari kara maaha intaan idinka doodayna intaasun bay ahdo war nasabadiinna iska celiya dadka nasabadiinna iibsanaya waa diideenna iska celisaan mid la dakhray laguma mudaharaaday cid ka hadashay ma jirto cid ku mudaharaaday ma jirto cid wax ka qabatay ma jirto cid laysay ma jirto cid joogtiri ma jirto macnaheedu waa agsab garayseen iidar kuwaa sheegtayba u deysan inay yihiin haddaba issoo kala gura hadduu idinku yidhaahdo dadku idinku yidhaahdaan soomaaliyeed keebaa oramo ah keebaa xabashee keebaa waxana haddii laydinku yidhaha maxaad samayn kartaa dalka waxaanu ka nimi iyadoo ummaduna qadariso oo reer laydhaho sheekh saxaaq ciisab oo ummaddu qadariso oo reer sheekh laydhahda baan ummadda ciyaanu ka nimi goorma waxaani markaad soo degeen dhulka ay yimaadeen oramadan iyo waxaani goorma yimaadeen sheeganaya dadku sheeganaya waxaan leeyahay nasabadu wax lagu ciyaaro maaha bini aadanka wax nasabadiisa kolba bedbedolo ku ciyaaro maaha nasabadu war ma garaadka nasabadiinna wax ka sheegay aaway nasabadiinna kuway wax ka sheegay soo kuwa hargeysa joogayna haystaa waa muuse iyo xukuumaddiisa dee iyo wasiiradiisa iyo madax dhaqameedkii hore ordayay waay kuwa u leyn weydeen kuwii inanta idaacadda iyadoo boqolaal qof fadhido inanta reer burco ay tiri waa nin shalay idiin yimi oo idinku lahaa nasabadiinna ma taqaanaan iyo meeshaa ka timaadeen ee dir oramaa tihiin dir oramaa tihiin idinku lahaa inantii reer burco
إن أنتي بقصتنا أويسا وإن تكلياتري أنا أبياشي أوياشي سجال بقول يا قط السنة وحي إيش يجين ما أدي قوش شلي إيجيني أيتوب يكيني بقى إبرة يا أنا قوح إيش يجي هاي بقولي أوجا يا بهاتنا حماية قومي معنيه عوام بهاين حيوان نسبدي نوهر جيسة كيفي بقارلي وضع وطن سما كيفي بقارلي يا ومضى أرض من وين فرد لا يونيفرسال بان فري I don't know ها هي هون كيبا سلاسة أفرديان إنهم باع عروتو إسهين كرويدي مركي رجي حديد كلاقة سيبا أما أرامي هان وحبا ده وحار جيسي مركا ميش فردي أرامي هان كو أرامي ده شاكتبا هان إنهم كليا باع قنصة واحد أو نحضي أو ليكو دقاقي أو تلوير مني هيني ساقال بقول يقنطو سنوات بانو عيدا هان وار وعقول أبهان مو قرنين أوغان مو قرنين أنا كو قرني وإن شالي ويما هرقيسا ويق موچو قلني كساو شيريا سعب كان لو قرأ إنان تينا والا عايو والا ماغي يونيفرسال تيفي ما شاء الله ما شاء الله صلاة كما نام 1 مليون باد ديكن هرقيسا هداني كبرنين ولا سودو ويني بوالا وذي بوفتي نينكي سراء ديري چدي سلوه قاضي داس أي داتو داوانا يان بلاري بلاري قن قن نمو قن نمو دافتي أو قن نمو كتبتي قن قن دشي أنو سميه شخصات I'm proud. Why wanna sabadi? Wanna sabadi? Mahan. Why? Ma ina ta sabi gira kaya rati. Ma ina ta sawa ina ku chertay na sabiyat gaya ku atirsan chertay shayta. Mahan ku da'i. Ana ilay ya binti maso maha. Mahan kaka baha ya wahi rahdan. Niyo darot kad adu utdota bairhan. Darot kad utdota. Marka reish ghasahana wa halakta shayta. ما مامل با وحكا شاقا بسر رير ريركا إذنكا وحكا شاقا إذنكا نسبت ديني مالبا ميل أرارية وان اللي كدايا لكن أنا ويا شاكتا واحد تاغني شيخ السحاق قرحاتش الشيخ السحاق بان تاغني نوار عسكون قول نوار ديكو علي كيبعدا نسبت دم بدلي سواء يمانيقا دارود داد ودو طبيعين ويس دارود ما دارود سياسة كو هشي سواء عركتين دارود هشي كو عمياء عركتين سياسة baya iga isla soo diga farmaajo iga la degi siyaad bar iga ugu horeeyo wax la dagaalama imi kadan iga iska soo horjeeda siyaasad daarad ku heshay maareeyteena wax heshiisku ah mise waxa leedihiin waa inaad caydo daarad because ma Soomaali weyn baan isku nay isku mabda Soomaalina waan isku nay sagaal awoona way dhaleen sagaal awoona way dhaleen ma waxay ugu leedihiin xal caayo oo cayda iyo qorinimada iyo dhaqan xumada ayaa ugu leedihiin daarad ku cay war daarad xitaa hadii aan siyaasadooda amaano weeleeyhiin maxamed siyaad baraalaha farmaajo hadda siyaasad ku amaano yes waa mabda'ayga waa mabda'ayga hadda xasan sheekh raacan ku amaano waa mabda'ayga hadda deni raacu amaan ka soo waa mabda'ayga cid lama wadaaga mabda'ayga cid iguma hagto 24 sanadood dan ka soo horjeeday Soomaaliland why why ma dowlad daarad ba jirtay why anigu soo horjeeday because waxaan ogaa inaanay soconayni waxaan ogaa dadka meesha jooga waxay yihiin inaanay waxba yeelan karin wada yeelan karin cadow wursan yihiin dadka kala sheeganaya nasabadaha ay yihiin yaan ogaa simba واي محاك الحدس اللي ونعب يحي واي دادك الحدس اللي راي ونعبين انت كلاور دمي اذكر رعضا واي تضبي يلا باتن سنك حق بان بالي وانو قادي داس واي هلك اي ستاكي يا ايقو اران كرا نعيد يا ايقو اران كرا انا هوي عاي اما محاك تاي ماي ماي عاي ماي ميغا تاريخ دو قرا ميغا ماي ميلا ميدا ميغا ديجي يمرفلي ايا تاريخ دو قرا وان كنو لا بايدا با وأنا أقول لك أنا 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 أقول يدق يا مرفلة وده صومالية يعد والبا يجبوية جبوية صقرة جبوية أيان صقرة نين أنقول جي تاريخ ده نين نسقرة نوعن هتراو ولا وينه أقول التاريخ ده ما يصير هتراو وجبوية ردو ديش everybody knows طبعا سنة ورتيد وحن هني كير هذه صاحي لي ميدجان
يو هل كان إني سكمي دهين ميت جان جان ميت وميت جان جان خد هل جان لابد من يسي هل يجانستي يميت يجانستي هل جناب إذا هذا هل كان كوي كفانا أوف كي صار هلا يبانها نك هذا راوي اللي نحن نتقع حكوري وحنا ما عنا دادي ميت جان هلا قد دايو ما هلا قد دايات شيء جسا أدو هل جباس وما تهدا واحد شغلته هل جناب هسه نم رايت هل كانوا يا إسكالا بانكوري يا إسكالا ما عن هل كان يقال له رقم عليه واي هل كان دتك غرير لا بيقع صو سمي يبقى حاي دتك غرير أريو ما كجميس غرو يبي إيف سدا وقعد كل عيبة حاي ما كسي جان يدعدين جان ك حرف ما كي هروح لورنش ميد كان ميد كان بالورنش يا هل كان لا بد بره دتك أساس إسكالا دتك أساس إسكالا ما كان من نوع كوفانتان ميد ميد كان نوع عيدان Somaliland waan idin salaamintaa si ku soo gabagabeynaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh gaarsiin dadka Soomaaliyeed aad baan idin salaamintaa